madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa xilka ka qaaday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee somalilan cabdilaahi abokor cismaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee somalilan mustafo godane ayaa loo bedeelay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta wasiirka xilka laga qaaday cabdilaahi aabokor ayaa muddo shan sane ah xilka hayey waxaana sanadkii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka hargeysa kaasoo salka ku hayay dhismaha suuqii waaheen cidda mas-uuliyaddiisa le wasaaradda arrimaha bulshada ee somalilan ayaa loo magacaabay cali cumar maxamed cali xoorxoor oo ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirka la caydhiye ee cabdilaahi abukor wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada qoyska iyo arimaha bulshada ee somalilan cali xoorxoor ayaa muddo dheer soo maamulayey dekedda magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil علي عيال لسوش قيم مدحوين ياشي صُوْمَرَيْ سومالي لان أحمد سيلاني يده ريال